روحي كرتي واجي لغد كوني يوم تعالي طبعاً شيء طبعاً كان كتب له ولسه روحي كرتي danka waa dhanki maaragtay wadanka dhaxdiisa aniga marka wadanka laga baxayo mar walba idin airportkan Oslo aad u idin kaga badbatay wallahi oo idin kaga badbatay alxamdulillaah safar baan ahay Istanbul baan u socdaa aniga I don't know master safar in la ii bixiyo yaan sababtoo ah saddex bilood bis baan fadhiyaa saddex bilood kadib waa ay kana hadana waan socdaa waan socdaa xaggaan dhex galaya marka waqti fiican haysatid saasuu ku fiicanyahay marka saarimo madaxa haystaa Allah albaabadii way furfurmeen Allah hooyaday ducadeeda ka waran masha Allah hooyaday ducadeeda albaabkii ma taaban buu iska furfurmay warbal suuga aan fiirsada meeshaan aan fiirsada maba ogeyn meeshaan ka baxayo meesha ugu dambeysay wax dhawaa soo dhaaf alxamdulillaah waqti fiican baan haystaa diyaaradeedu waa Istanbul haatan sa diyaaradeeda waa Pegasus F6 iyo 10 bay ka baxaysaa yaa 6 iyo 10 ila xasuusti ah ana mar marka qaar iska xmelihi F waa tanba wadankaan ii baraya okay Allah meelahan bal hooyaday aan wax uga iibiyo haddii aan wax ka helo wayaan alxamdulillaa waqti markaa ay shidaa saas kana waa boos harle la socon Thank you.
arimo waa kaasaade.